kulankan ay soo qaban qaabiyeen waxgaradka qoyaanada iyo siyaasiinta ka soo jeeda deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose kana qayb galeen gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Adala iyo agaasimaha hubka dhageysta iyo dhanka milishiyadka maamulka Koonfur Galbeed Ilyas Al-Nur oo looga hadlayay sidii dhawaan gacanta looga dhigi lahaa deegaanka oo hadda gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Inta badan kulankan oo ahaa mid su'aalo isku weydiinayeen ee ku aadan sidii loo badbaadin lahaa shacabka ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose laguna shaqeyn lahaa guud ahaan sugitaanka amniga gobolka Shabeellada Hoose. Agaasimaha hubka dhigista dhanka milishiyadka maamulka Koonfur Galbeed Ilyas Al-Nur Maxamed ayaa qayb ka ahaa kulankan wuxuuna uu sheegay in hal wado la iskula wada jeesto xoreynta Janaale iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Leeyahay gudoomiye, aad u mahadsan tahay juhdigii iyo maaragtay dadaalka adiga aad bixinayso ee Koonfur Galbeed adiga aad u haysid. Aday maaragtay waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo dhalinyarnimadaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada aad gelinaysid aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Haddaan qabi lahayn maaragtay shan qof oo maaragtay Al-Adala camal ah, waxaan u malaynaa Koonfur Galbeed inay ay naqan lahayd ii sheeg adiga dowladaha maanta lagu faanayo ama dowladaha maaragtay horumarka gaaray camal inay naqan lahayd. Marka ninka maaragtay hadduusan sheegin qofku walaalkiisa waxqabadkiisii waxtarkiisa hadduusan sheegin, waxa weeyaan xaasidnimo iyo maaragtay uqdud ayaa ku jirto. Marka annagoo iska beryeelayna xaasidnimada iyo uqdud maaragtay walaalkeena Al-Adala waa ammaanaynaa meel kasta aad tagtid isigaa taagan. Koonfur Galbeed dhexdeedii marka haddaad tagtid waa taagan yahay, maaragtay Barawa haddaad tagtid waa taagan yahay, Xamar haddaa imaatid waa joogaa, maxaa la dhahay Baydhowo haddaad tagtid waa joogaa. Mar dhown waxaad ka raadin doontaan Janaale dhexdeeda insha allah. Ya aad u mahadsan yahay. Marka intaas markaan kasoo gudbo, saaxiibkayga Najax gudoomiyaha maaragtay Shabeellada Hoose asigana waa u mahadcelinaa. Maaragtay ninkii suurtageliyey waaye oo maaragtay haddana kartida iyo dadnimada ku doortay Al-Adala waaye, marka asiga naftirkiisana mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa. Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha Shabeellada Hoose. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa anigoo aan ku dheeraanaynin inaan maaragtay aan idinku dhiirigeliyo maaragtay xamaasada iyo farxadda dadkan maaragtay meesha markii lasoo buuxiyaan arkay waa iska farxay. Marka aniga naftirkay dadka laga yaaba qaar inaysan i kaseynin, marka anigana waxaan ahay agaasimaha dhagan celinta hubka dhigista maleeshiyaadka Koonfur Galbeed aan ahay. Waxaan jeclahay marka Shabeellada Hoose maadaama nimankii ay ku badan yihiin in oo maaragtay dhagan celin badan loo sameyn doono ayaga naftirkooda oo la soo celin doono, ayaan jeclahay insha allah oo xarumo laga furi doono sida hadda Baydhowo maaragtay laba xarun oo waaweynaa lagu dhisay. Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Adala gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose wuxuuna bulshada ka soo jeeda deegaanka Janaale ay dhibaato hoogan ay ka qabaan ururka Al-Shabaab oo marar badan ay isku dhaceen kana qaateen laabo baad, wuxuuna uu sheegay in dhowaan la qaban doono deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose lagana safeyn doono shabaabka deegaanada iyo gobolka Shabeellada. Marka hore kulankan maxaa loo ogol leeyahay? Marka koowaad faa'iida laga leeyahay maxay tahay? Marka koowaad waxa waaye Ilyas, aad u mahadsan tahay, waa Ilyas soo gudbinaynaa sacabka awe. Kulankan ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Kulanka ujeedada laga leeyahay waxa waaye in Janaale waxay u baahan tahay bulshada ka imaato. Haddii markii hore la dhihi jiray maxaa la qabanaa, macaawina nolo keenay, meel hala sameeyey, wax aan la dhihi jirmo, maanta inay ka duwanaataa rabnaa kulanka. Soomaali waxay dhahdaa ammaan daraa awaar ka dara. Janaale hadda waa la haysaa Soomaa, in qodobku aad ku dartaan in Janaale la xureeyo lambar kow. Qodobkiinu waa lambar kow, Janaale in la xureeyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay Janaale noo xureyso. Dadkayga waxay ku sugan yihiin dhibaato aad u badan, wadooyinka ka xirxiran, meel ay maraan ma haystaan, dhuxushii ay dibka ku shidan jireen
walaga joojiyay inay dhuxul gurtaan waxa laga joojiyay qoryihii ay macnaha dabka ku shidan jiray walaga joojiyay beerihii inta badan waxa la maali kartaan sidoo kale maraq digaagii iyo macayihii iyo ku darsi jiray khudaarta xataa ku darsi jiray waxa laahay ma sameyn kartid masla salaam muhammad masla raage warbaahin shabeelle bedabo